wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Soomaaliland Ahmed Muumin Said ayaa ugu baaqay in beeraleyda Soomaaliland ay ka faa'iideystaan roob la rajaynayo in usbuucan gudahiisa uu ka do'o gudahaanba deegaanada Soomaaliland waxaanu yidhi waxaan rabaa inaan farriinta gaarsiiyo shacabka reer Soomaaliland ee kastoo joogan beeraleydu inay xoojiyaan wax soo saarka dalka ay aad dadaalaan wixii caqabada ku riyooday inay la soo xiri doonaan wasaaradda aan uga mahadcelinayo 2019-ka in sanadkan uu ahaa sanadkii wax soo saarku boqolkiiba boqol kor u kacay aad uga mahadcelinayo waxaana rabo shacabku inay runtii dadaal badan sameeyaan si aynu dalkeenna iyo dadkeenna aynu ugu shaqayno oo aynaan uga maarano cunnada dibadda inooga imanaysa waqtiga cunnada dibadda aynu ka maarano waqti dheer bay runtii noqon doontaa laakiin waxaanu rabnaa dadaalba dadaalka inaynu sii xoojino waxaan ku codsanayaa dhammaan shacabka reer Soomaaliland ee kastoo joogaan inay dhiirigeliyaan cunnada dalka ka soo go-aysa siba hodheeladu inay sameeyaan taasaynu horumar ku gaadhaynaa taasaynu runtii kaga raysanaa waxyaabaha dibadda inooga imanaya wasaaraduna dadaalkeegu sii labalaabmi doonta insha allah haddii alla yidhaahdo dhanka kalena waxa ugu baaqay inay ka digtoonaadaan beeraleyda Soomaaliland dasha uu ka tegay ay xiisanadkii dhaweytoole ee ku habsaday deegaanada Soomaaliland saameynta uu ku yeelan karo beeraleyda Soomaaliland anu markaan ogaanay weliba aanu ka warhaynay fawalkii xayska ee ka da-ay labada gobol gobolka saaxil iyo gobolka awdal xeebtiisa inay korokortii dib u soo kacday waxaanu sameynay guddi qaran oo runtii aanu magacaabnay inay hawsha ka hawlgalaan oo wasaaradaha ay khusayso arrintana sida wasaaradda horumarinta beeraha deegaanka xanaanada xoolaha kalluumeysiga nagfor oo xubina iyo muxuu ahay hay-adaha aan wada shaqeynta lahaysa muxuu ahay FAW iyo WF inaan kusoo darnay iyo madaxa isugu muxuu ahay Food Security Soomaaliland oo isugu hay-ado dhan soo hoos yimaadaan markaa guddidaasaanu magacaabnay guddidaasi muddo bil iyo barhaba waxay ku shaqeeyaan xafiis wasaaradda ka mid a oo ay joogaan ilaa iminka waxaanu sameynay qorshayaal waxaanu sameynay qaabkii loogu diyaargarowi lahaa waxaanu dirnay maalmeedii dhaweytay laba tiim oo tiimna u baxay gobolka saaxil tiimna u baxay gobolka awdal xeebtiisa lugahaya ilaa iyo saylac berri maayna saan dambena waxaa bixi doona afar tiim oo iyaguna kormeer soo samayn doona meelaha muxuu ahay ku arkaan korokorta waayo koronkortu waxaan filaynaa ay xisanka horaan lagaga tegay ay markas meel kastuu maro wuxuu ka tegayaa koronkorta dabeedna roobkii sugaysa marka inta xayska ku dilaacdayna waanu meelihi aanu gaarnay waanu soo aragnay waanu wixii aan ka qaban karin waan kasoo qabanay waxaana filaynaa inta aynu roobka markuu hadda tiixo inay dhammaan saameyn badan nagu yeesha ayaxasi wadamadan geeska africana waxay soomaaliland ka mid tahay meelaha aadka looga diiriyey sa hal warbixinada ku haysaan de maraya saxaafaddu inta badana ka war haysaan marka waxaanu ku dadaalnay inaa xitaa lafteeda oonu ka codsanay hay-adda FAW wada shaqeynta leenahay korokortu waxay ilaa 6 toddobaad ma kaco ma lalayo ayax ma noqonayo intuu dhulka joo inta ay korokorta tahay baan rabnaa inaan wax ka qaban haddii uu 6 toddobaad dhaafto wuxuu u kacayaa dabinna taasoo diyaarada u baahanaysa waxaan runtii ka codsanay hay-adda FAWna inay taano nagala shaqeyso dabinna hal diyaarad bay noo dalabtay way xayeysiiyeen inay bisha 3-4-12-kaga imanayso way noo sheegeen dabinna waxaanu ka codsanay inay kasoo horreysiyaan oo ay xayeysiiskii mar labaad noogu celiyaan dabinna ay bisha 3-aad timaado si roobka iyo waqtigaanu iskugu beerno taana runtii waan hawsheeda waanu ku jirnaa waxaan rabnaa hadduu kaco inaanu diyaaradana FAW iyada mas-uuliyadda noo qaaday insha allah waana hay-adaha oo wada shaqeynta leena marka ayax xasanuntii waa wax jira guddidaanu magacaabna waxay hay-adihii oo dhan ilaa koto hay-adood baa noo yimid hay-adaha si aan noo yimid waxaan sameynaa gobol walba iyo degmo walba aanu u qaybino meeshii lagu arka baanu wixii aan ka qaban karo degdeg uga dagawayo waa faqaran golaha wasiiraduna waan geeyey oo xukuumadda waday ka dheeraysan tahay marka wax caalamka dee aynu ula midnahay Ethiopia oo hadda jigjig oo kale u haystaa misoo talaabin kenya oo kale waa inala mid marka waa wax afrika oo dhan intii carabtaba imika aada looga dayrinayo ayaxaas intii aan awoodeena waynu la dagaalamna insha allah cabdirashiid maxamuud maxamed cabdirashiid hudhud wararka telefishinka caalamiga star tv magaalada hargeysa caasimadda soomaaliland